إلهي أن أمهد علينا إن أن مانتا أن جوغنو إن أن حرق كجرنو إن سبدا حرومات أو كلاء حرونتي شهادة بحنت إن وزارة حنان بحولها إيه شي باركي قود دالكا إيه حرون ده شغلها أي كل شقين دونان دكدة ومالين كلو فرح الله إن شاء الله تعالى وعن ربعين عن أمها العليو هوشان دكي نقل الشقيي وعيوه الريان عد العقد بحسي أفريكان ديفلومنت بانك إيه صاحب بدأ يسيف أو أي نفتود هوشان فوليي أو سيق روح بدن هوشان أفوليي أو بارتنال في عنا نلا أو شقوين بدن نلا وضو وعن كلا الربا إن هم عد عليو عدي بالله ولا إذا ما تاجني ذوك شغيني سعيدا وعن ربا إن هم عد عليو عن دهو وما سنتين مركي لقطة قوم هذا علنتا حفيسي ده نقول حد بدن وساكا عن حركة كجرني وحكاب دون عن جودهان خور مركا دلك الصومالية إيجارهان سوكا بشدي مركي دلك وبربري ودباتو أي كل عدي سكتر كان حنا حولها حرونتان وحي واحد بدن كتر دونتا ده شيء باركة عفيمات كحولها أو هذا بشق بدن لجوده أو مالمي بلي قدم بيا مسنة كامبا si xoog leh ay u soo socoto daaweyn ayuu wax badan ka tari doona oo saacidi doona xarunta dhaxe shahaado bixintana de waa ogtihiin oo dalkan waxa la mideeyay guud ahaan shahaadooyinkiisa insha Allah waa idan wax badan ay ka tari doonta xarunta weyn ee dhaxana waxa ku shaqeyn doona gabi ahaan shaqaalaha ee wasaaradda qaybtooda degan dekada arintan ayda waxay wax badan ka saacidi doonta guud ahaan waxaad ogtihiin markii laga hadlaayo xanaanada xoolaha waa sektarka ugu muhiimsan ee dalkan dhaqaalaha inta badan aad uga shaqeeyo horeyna waa u sheegney waxaad ogtihiin sanadkii la soo dhaafay waa markii ugu badneyd xoolo Soomaaliya ay dhoofaan oo lacag dib ugu soo noqoto 1 bilyan lacag ka badan ay dalka dib ugu soo noqoto insha Allah taala waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana intaasi in ka badan insha Allah taala guula in la gaaro waxaan kaloo rajaynaynaa in xarumihii dhamaan wasaaradu ay lahaydna dib loo dhiso sida maanta midaan aan u taaganahay oo aan xariga ka jareyno ilaahay idinkii waxaan kala rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha oo wasaaradda oo ayaga naftooda shaqo badan qabtay oo u taagan inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan waxaan leenahay insha Allahu ta'ala ilaahay ghafuur rahiim kan ajir uu idinka siinaa shaqada dalkiina dadkiina awaashitaan waxaan rabaa inaan kala dardaarmo ummada Soomaaliyeed waxa waad aragtaan maanta soo kabashaan ku jirnaa waxa dib loo dhisay guriyo qurux badan guriyaan dhisan waxaa la rabaa in sida loo qurxiyay idinkana aad u qurxisaan oo mar walba aad ugu warqabtaan hantida dadka iska leh waa dadka Soomaaliyeed waa dhalinyarada Soomaaliyeed waa gabdhaha Soomaaliyeed waxa la rabaa inaad gacanta ku haysataan oo aad ka warqabtaan oo mar walba aad ku dadaashaan sidii maanta quruxda ay leeyihiin aysan wax iska bedeli lahayn oo aysan noqonin sidii inta badan dhaqanka Soomaaliyeed lagu kasi jiray wax dawladda ay leedahay in loo yaqaan wax qof gaar ah uu leeyahay waxaan qof gaar ah ma lahan ummada Soomaaliyeed oo dhamaanteeda iska leh dadka maanta horteeda taagana iska leh waxaa laga rabaa inay si fiican ugu shaqeystaan ayagana ay ka warqabaan qurxinteedii iyo wixii hadda ka dambeeya ayaga laga rabaa insha Allahu ta'ala ilaahay idinkii dee waad aragtaan dalka wuxuu ku jiraa soo kabasho xoog leh waxaa dib loo casriyeeyay dhammaan adeegyadii bulshada dhammaanteed oo ay ugu horeysa canshuurihii waxaad aragtaa maalmahan in buuq uu ka taagan yahay mararka qaar dad ay iska buuqayaan ayagoon fahm badan aanan haysan dowladda iyo wasaaradda waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo in la mideeyay canshuur qaadista oo si qurux badan canshuurihii in loo qaado oo ay ku dhacda akoon toosa oo qofka Soomaaliyeed dhihi karo beri intaasaa ku soo dhacday uu arki karo rasiidkii uu arki karo oo aysan noqonin in gacmo badan ay wax qaad qaadaan haddii gacmaha ay bataan waa garan kartaan dhibaatadu waa iska badanay marka aad iyo aad ugu mahadsan yahay wasiirka maaliyadda iyo dowladdaba shaqada qurux badan oo ay qabteen markaan adduunyada maanta waxaad aragtaan gurigan qurux badan oo la loo dhisay waxaa laga keenay lacagtiisa dad oo na caawiyay dadkaas xaggee ka keenay waa canshuur oo dad kale ummado kale ay noo soo aruuriyeen marka haddii ummado kale canshuur ay noo soo aruuriyeen guryahan qurux badan noogu dhisay annaka inaan canshuurta intaan iska aruurino wadooyinka aan ku dhisanno oo ciidamada xoogga aan siisano oo dhaqaatiirta xoolaha caafimaadkood ka shaqeynaysa la siiyo oo dhammaan dadkii macalimiintii 6000 ahaa ee loo qaatay iskuulada la siiyo ma dhiban loogu jiro
موحان ربنا إن صومالي أنك أنا إسكوف في النار إنه مالهم والبقعان تينا نهرسنا ما يالربا أنا وحيلة هاي أرين تاس أرين عن فعي سماهن وإن أن قعمها إسخب سنة عن شورت بحنا ملك أن إسكحقنا وإن أنك قعمين أن إسكو نظيفنا إسن قعمك لأن وحكسو قد آدي هذا أمة السنتين إن شاء الله تعالى وحان رجيننا هدو إلهي إدنو دل كان غور دغاغي ونكسو كبصدي لباتذي سوق جارتي وغور ريش أرقي حسد أي سوق جارتي إلى إذنك وحن رجينا للي يردنا إنا يقع معها سخب صدان أي كشغيان وناق يهور مرك دلكان إنا يكشغيان إن شاء الله آدي هذا نقبع لنا مر لبعض إمرس الدحات دبكي كقيب قاتي لما أنتود أنون كالسارين وشقدان قروح البضان لغبتي آدي هذا وما ستينان لنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.